مناسبة كوبان أو لغو قبطي حرونتا وسارة دا غناسيغا إسلامار كان إيكا قيب غالين مسوليين كلا دوان أيا لغو صوبان دا غي مالغاشيغا مشروعا أو هندسي سوكر دا شي شركي مداشي إسكاشيغا غناسيغا إتاليانيغا إي سوماليا أو سانت كي لبو كونسغال إي تبان كا قب سومي دالكا يدو حيليغا سي كدب ودا حاجودي أو بلا مي غناسطة دا سوماليا دا يكو إتاليانيغا أو تاغيرا فرسما كيهلي يهي أدا يونيدو أي ودن بين شركة دا كشاقية سارمها بيرها أي غالوغا كغولي ستي إن اللي حقاف أو لغو تلقالي هرمارين تبح سوصار كدالكا kasoo iibsato shirkadda CNH ee laga leeyahay dalka Taryaaniga wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Cabdi Qaadir Shariif Sheekuna Maye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda mudane Cabdi Axiis Ibrahim Aadan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu horseedi doono sar u qaadida kobaca dhaqaale ee dalka munaasabadan maanta waxay tahay arrin runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo UNIDA iyo Embassy of Italy ay runtii ka shaqeynayeen in muddo ah waxayna ahayd dhiirigelinta runtii private sector-ka lagu dhiirigelinayo ay xilgudashada wasaaradda waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato kor u qaadista waxa waa kobaca dhaqaalaha dalka sidoo kale in la xoojiyo gacanta la siiyo ama la abuuro waxa waa shirkadaha yaryar ee ganacsiga ku tacalluqa waxaa jira afar xafiis oo xafiisyada la yiraahdo Enterprise Development Unit loogu talagalay marka in lagu horumariyo shirkadahaas in waddanka afar qaybood afar xafiis inay ka furan yihiin dowlad goboleedyada ah halkaasna marka loogu talagalay ganacsatada yaryar ee Soomaaliya iyo shirkadaha meel dhexaadkaaba in gacan lagu siiyo siday warka waxa waa ayagana shirkadoodii iyo hal abuurkoodii u hirgelin lahaayeen safiir ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya Massimiliano Betolo iyo madaxa hay-adda UNIDA ee Soomaaliya Igor Karshia ayaa dhankooda xusay inay ku faraxsan yihiin miradhalinta maalgashigan islamarkaana iyagoo kaashanaya wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ay sii wadi doonaan taageeridda ganacsatada yaryar ee soo koraya I do hope that it is not going to be the last time we're going to see each other but it's going to be the first of a very long series of such events and cooperation in order to improve the private sector in the Federal Republic of Somalia. Italy has always been here for the people of Somalia. As you know, the project that the Agro-Technology Development for Economic Growth is a project funded by the government of Italy, implemented by UNIDO, that started in 2019 and allowed us to start with the establishment of three enterprise development units in Baidoa, Kisimayo, and Mogadishu. maamulaha shirkadda gaalowga ee ka shaqeysa arrimaha beeraha sheekh aadan maxamed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan maalgashigooda ku aadan horumarinta beeraha ilaa sanad waryar dhammaan iyo barnaamij soo socda tartan badan iyo kambani iyo jareen alxamdulilah ilaahay unuu nig nasiibi in unu ku guuleysano oo geek una shaagna qalab tayo leh oo waddankan waltar an leh xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho